هدو ربي إدم سبحانه وتعالى وحان هلكا كبلابينا تفسيرك قرآن كريم كأه سيدي آن هوري أشيك نيبا أنغو ربي كبر يينا سبحانه وتعالى إنو نغو ساعده إنو نغو كالميه بلو جيس إلا دمات كيس وح الله الله وحي آنكو قلدنه أو سيدي لوغو ترقلي آنن أشيكين إلهي وحان كرجينينا إنو نغعفيه ونفتين الشيطان إلهي نبربو كيه سبحانه وتعالى وحي أن كأصيبنه أو سيدي لوغو تلقلي أن أوافقننا إلهي باكو مهدسن وحانا نكرجينينا ثواب تيدا إنو نغسييو ما أها عقلينا حيلدينا علمينا بل سوى التوفيق إلى سبحانه وتعالى وحانو كبالله دون سورة فاتحة وحانو كحجين دون سورة البقرة ساس أيان أسي وذي دونا أو هوس أيو أس عن دونا إنتان سو أرورين كرنو إنان سو أرورينو أو أن سو قابينو أيان إسكدي دونا هدي ربي إبن سبحانه وتعالى أخوالبا إيا أختوالبا أو وحكاق انتفاع تفسير كان وحان إلهي أغر جينا يا سبحانه وتعالى إنو ميزانك وضا حصاناتك أغزي هذيو إنو ربي أغردغو midki saayqahay u kaxeeya jannooyinka rabbi subhanahu wa ta'ala waxaanana ka dalbanayna inuu noo soo duceeyo anaga waalidiinteena mashayikhdeena iyo in allaala inta muslimiinta ah oo dhanba tafsiirka sida aad la socotaan walaalayaal waxa uu ka mid yahay waxyaabaha la barto waxa ugu qaalisan ee marka ugu sareeya sababtu waxay tahay kutubka ugu sareeya ugu qiimaha badan ee adduunka yaala waa kutubka Qur'aanka Kariimka ah sidaa darteed ayaa qof allaala qof kasta oo muslim ah waxa waajib ku ah inuu ku dhaqmo kuna amal falo dastuurka rabbaaniga ah ee xagga rabbi uga yimid sidaa darteed ayaa qofku uusan ku amal fali karin ilaa inuu yaqaan macaanida iyo waxyaabaha ku dhex sugan ee ku jira kitaabka Qur'aanka Rabbi subhanahu wa ta'ala mar allaala markuu ku soo dejiyo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Qur'aanka wuxuu ku yiri waan soo dejinay oo dushaada Qur'aan iyo dhikri baan ku soo dejinay litubayyana linnaasi ma nuzila ilayhim ina dadka u bayaaniso oo u cadeyso oo macnaha ku jira aad u sheegto wixii markaa lagu soo dejiyay xaaladda waxay tilmaamaysaa in aad loogu baahan yahay dadku inay tafsiirka Qur'aanka ah aad iyo aad ay u bartaan kitaabka Qur'aanka ah waa mucjisada ugu sarreysa ee Alle soo dejiyay subhanahu wa ta'ala hadii jin iyo insi ay isu tagaan inay la yimaadaan Qur'aankan oo kala ahna lama iman karaan xataa hadii gobolkood gobolka kala kaalmeeyo gacan nasiiyo إلهي وحان كرجين إنا كوبي كو دقم إنو نغا ديغو سورة فاتحة فاتحة سورة ديدو وصورة مكية سورة ده مكة كسود ديغي إني كمتة هاي أيان الله تلماما آيات كيدو وطدوبة آيادوت وحان اللو باهن يهي إن معاني ذا كجرة آد إي آد لور روحو سورة فاتحة سوابتو حي تهوات أجي داي قرآن كار لغو فرفرتي صلاة والبا أولا تكنا وإن لغو أخريا صلاة أن فاتحة لهين الله ما أقبل سبحانه وتعالى قفك مسلم كأهوى إنو أغاذو سورة فاتحة إن إليه ظهي فضائل آذية أفربضا وميش أن لغو سوكو بكرين والله اسكت فأوى الداو صلاة لغو تكذا ربي سبحانه وتعالى وحو كرغي أعظم قرآن كوحا أغوين بعدما يسيدا تهي suuradanu waa inay dadka macaanidiisa iyo habka ay u akhrinayaan ay aad iyo aad u saxaan waayo haddaad qalado salaadaadii baa jaban haddaad wax ka halayso salaadaadii baa hallowday xataa mararka gobolka mid ah ilaahay suurada ama nabiga sallallahu alayhi wasallam ama rabbi wuxuu ku tilmaamaa inay salaad tahay salaada ani adoonkayga wayno qaybsan tahay buu yiri الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الله إسكاله
iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in way noo qaybsan tahay ihdina as-sirata al-mustaqim wa haka hooseeya addoonka iskale addoonkeygana wixii uu u su'aalay ayaan sii buu yiri ilaahay subxaana wa tacaala bismillaahi raxmaani raxiim waan bilaabayaa suuradda magaca rabbi ayaan ku bilaabay ilaahay magaciisa allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed lahaa arraxiimi naxariista qaaska ah lahaa allaha magaciisa ayaan ku bilaabayaa alxamdu lilah bismillaahi raxmaani raxiimi bismillaah waan bilaabayaa suuraddani oo waxaan ku bilaabayaa bismillaahi ilaahay magacii allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed lahaa arraxiimi naxariista qaaska ahna u sugnaatee muslim iyo kaafir muطiic macnaha naxariista qaaska ah dadka mu'miniinta u naxariista alxamdu mahad lillaahi allun bay u sugnaatay ammaan iyo faalo mahad ideelkeed iyo dhammaanteedba lillaahi allay u sugnaatay rabbilcaalamiina caalamka iyo uunka iyo koonkan oo dhanna rabbiga u ahaa rabbilcaalamiin caalamka oo dhan rabbigii khalqee barbaarinaayey allaha ayay mahadi u sugnaatay arraxmaani naxariista guud ahaaneed lahaa allahaasoo raxmaan ahoo raxmadda guud ahaan macnaha muslim iyo kaafir muطiic iyo caasi baari iyo faajir intaba allaha u naxariista allaha ayaa mahad ay u sugnaatay subxaana wa tacaala arraxmaani naxariista guud ahaaneed lahaa arraxiimi naxariista qaaska ah ee dadka mu'miniinta loogu talagalayna allaha iskale allaha ayaa mahadi u sugnaatay maaliki boqorkii yowmiddiini maalinta abaalmarinta yowmiddiin waa maalinta aakhiro maalinta aakhiro boqorkii maamulahayay ee boqorka ahaa allahaasaa mahad iskale adduunku wuu ku yahay aakhirana waa boqorkeedii waa boqorkii maalinta qiyaamo sidaa darteed ayaa waxa si qaasa loogu tilmaamay maaliki yowmiddiin maalinta qiyaamo waxaa caddaanaysaa oo si dhab ah dadku ay u qiri doonaan boqortinimada alle ayadoo la wada taagan yahay yaa rabbi wuxuu odhanayaa limanilmulku lyowm maanta yaa boqor ah maantayay u sugnaatay maamulka iyo hanashada maanta yaa maamulka iskale wax u jawaaba marka la waayo ilaan dadkoo dhan way cabsanayaan ayuu ilaah leeyahay lillaahi alwaaxidi alqahaar alla keligii baa maanta boqor ah anaa jabbaar awe jabbaariintii anaa mutakabbir ehee awe mutakabbiriintii wax hadla ma laha maaliki boqorkii yowmiddiini maalinta qiyaamaha iyaaka adi uunbaan rabbiyow nacbudu ku caabudaynaa wa iyaaka adi uunbaan haddana nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa ilaahayow adigan ku caabudi adigaanna ku kaalmo weydiisanaynaa ihdinaa ilaahu nagu hanuuni as-siraata al-mustaqiima jidka mustaqiimka ah ee toosan ilaahu nagu hanuuni siraata alladiina kuwii jidkoodii rabbiyow nagu hanuuni ancamta aad u nimcaysay calayhim korkooda ghayri almaghduubi kuwii loo caroodayna aan ahayn calayhim dushooda waladdaalliina kuwii lumayna aan ahayn kuwii loo carooday kayrkood macnaha kuwii daalliin noqdoo dhumay kayrkood ilaahuw kuwaa jidkooda nagu hanuuni ihdina waxaad nagu hanuunisaa as-siraata almustaqiima jidka mustaqiimka ah waa jidka jannada gaarsiiya aan ciwajkii qalooca lahayn waa jidka mustaqiimkaee khayrka iyo wanaagga tusiya waa jidka ilaahay ku xira ihdina as-siraata almustaqiim siraata almustaqiimka rabbow nagu hanuuni siraata alladiina kuwii jidkoodii nagu hanuuni
waayo qolo kasta jidkooda ma rabno. Dad baa jid xun oo baadiya mara, dad baa jidka ay ku socdaan jaxiimii jahannamo gaarsiiya. Rabbiyow, dadka aan rabno oo aan codsanayno jidka ay mareen, jidka inaad nagu hanuuniso, waa alladiina ancamta calayhim, kuwii aad dushooda u nimcaysay. Maxaa loogu nimciyey iimaan? Waxaa loogu nimciyey nebinimo? Waxaa loogu nimciyey sidiiqnimo? Waxaa loogu nimciyey khayr iyo wanaag? Waxaa loogu nimciyey ku camal faldiin? Siraat alladiina ancamta calayhim, dushooda aad u nimcaysay. Gayri lmaqduubi, kuwii loo carooday calayhim dushoodana aan ahayn. Waladdaaliina, kuwii lumayna aan markaa ahayn. Maqduub waxaa layidhaahdaa, waxaa loola jeedaa waa yuhuud, waayo cilmi iyo diin iyo kitaab iyo khayr iyo faham la siiyey yay ka duureen dhabarkooda gadaashii. Markaasay cilmigii alla siiyey ku camal fali waayeen, cilmigii allay qariyeen, ilaahay baa u carooday subxaana wa tacaala. Nimankan daaliinta la yidhaahdana waa dadka nasaare, ayagoon cilmina aqoonin waxna fahamsanayn, ayay dhaheen haddana waxaan ku camal falaynaa ama waxaan samaynaynaa, waxbaan raacaynaa. Markaasay dhumeen labadaba ma rabnee. Dadka jidka mustaqiimka raacay, ilaahay u nimceeyey, khayrkii wanaagii barwaaqada la siiyey, ilaahayo kuwaa jidkooda nasii oo nagu hanuuni. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu mahad dhammaanteed lillaahi, allun bay u sugnaatay. Wardadoo haddaad rabbi mahadisaan iyo haddaadan mahadinin, intaba ilaahay mahad buu leeyahay subxaana wa tacaala. Abuurka aan abuurannahay mahad allah ka muuqata. Dadku hadday inkiraan oo ay diidaan oo ay rabbi mahadin waayaan, iyo hadday mahadiyaanba, ilaahay mahad baa u sugnaatay subxaana wa tacaala. Alxamdu lillaahi, ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Rabbi alcaalamiina, caalamkan iyo uunkan iyo koonka oo dhanna midka maamula ah, rabbiga u ah. Arraxmaani, naxariista, naxariista guud ahaaneed. Qorax haddii soo baxdo, roob hadduu yimaado, mu'minka keliya kuma intifaaco. Muslim iyo kaafir, kii rabbi diiday iyo kii ogolaaday intaba way ku intifaacaan. Waayo adduunku ilaa wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala qof kasta xaddigiisii dheeftiisa inuu ka qaato, qof kasta nasiibkiisa inuu ka qaato. Sidaa darteed ayuu ilaah leeyahay tilmaamayaa inuu yahay alla naxariis badan. Arraxmaani, allaha naxariista guud ahaaneed lahaa. Arraxiimi, iyo raxmadda qaaska ahba. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, waa allaha mu'miniinta u naxariista. Sidaa darteed ayaa xadiid wuxuu tilmaamay ilaahay wuxuu abuuray boqol naxariis iyo boqol raxmad, sagaal iyo sagaashan ayuu agtiisa ku kaydiyey. Mid ayaa makhluuqa loo soo dejiyey, halkaa waaya midka ay addoommada oo dhan isugu naxariisanayaan. Xataa ilaa aad aragto farska lugtiisa inuu kor uga qaadayo, asagoo ka cabsanaya canugiisa inuu ku asiibo, canugiisa inuu ku istaago ayuu ka cabsanayaa. Saa darteed raxmadan weyn, isku gurmadkan, wax isku qabashadan, isku naxariisashadan weyn ee aad u jeedaan waa hal naxariis oo adduunka loo soo dejiyey. Sagaal iyo sagaashan ayaa alla agtiisa lagu kaydiyey, kaa ayaa loogu naxariisanayaa dadka mu'miniinta ah. Rabaad baa waxay ku dartay xabaddii inta la soo celiyo, la boqoleeyo, yaa dadka mu'miniinta loogu raxman maalinta qiyaamaha. Maaliki, boqorkii, ayay mahadi u sugnaatay yowmiddiini, maalinta qiyaamaha. Yowmiddiin waa maalinta abaalmarinta, waa maalinta aakhiro. Wamaa adraaka maa yowmuddiin, yowmuddiin waa maalinta xisaabtanka. Boqor ka maamula iwa ilaahay subxaana wa tacaala. Maaliki yowmiddiini, maalinta abaalmarintii, maalinta qiyaamo, boqorkoo ayaa mahad iskale. Iyaaka, adi unbaan rabbiyow, nacbudu, ku caabudaynaa. Cid kaloon caabudaynaa ma jiro, macbuudkeennu waa adiga. Rabbi subxaana wa tacaala, keligii baan caabudaynaa. Iyaaka nacbudu,
وإياك أذي أمبان هدنا نستعين ككالم ويديسنين وحوح نوتركرون أذيهين مجيرو وحنا نفعكرون أذيهين مجيرو وحبلا يدبك نغا قاضيون أذيهين ربو مجيرو إياك نعبد كلغبا نكو عبدي وإياك نستعين أذي كلغبا نكو قرقر ويديسنين وحأيان درعا إنا تكتو وأطهد إياك نعبد وإياك نستعين هذا ألا غيرك أدقي لصه ألا غيرك أدقي لدامصه إذن الله أهين وحيسا أوذي كرنو أوذي الله إن أطقفك لسيسه وأيان ضر والنصيب حمو وشرك إي حمان ووحان هكاك سنين إياك نعبد ربي يو كلغبانك عبدي وإياك نستعين أذي كلغبان حدنك كالم ويدي سنين إهدنا الصراط المستقيم باهدو ذي بيشيغانا مركة مسلمين إلهي ونقو هنوني جدك مستقيم كأ أيغو صلاة كنايا وهنون سن وتاغن وربي هرتي ستاغن بي حدنا وحي ويدي سنين الله نكبر ييان إلا هنونيو ورهدو ذو وحي تهي إهدنا إله نجوه نوني الصراط المستقيم جدك مستقيم كأه محي ولا جيدا الله هنونك هذا إسكاله قفك رب هنوني يا هنونسا ما قفت وكحب بذن كعقل بذن كحول بذن ككرتب بذن كرواي إن أنت سوي سيستان بيتك الله يا مساجدك أي صو جلان أي تقبل ذق بلان أي تكبير تحرامك اللي ماذان صلاة أي حرتان فاتحي أقريان أوذي لا محادك أوذي أذيغ محاك سميسي تبتع ضمأها حيلة ضمأها والتوفيق إلهي سبحانه وتعالى سذا درتد بي أولجيذان إلهي يو هنونك النو دائم هنونك النو قصق هنونك النو قطك مد كتاك ناذو قصق ناذا إهدينا الصراط المستقيم جدك مستقيم كأه إلهي ونقو هنوني جدك مستقيم كإلهي ونطسي جدك مستقيم كربي ونقو لازم أوكو الدب وققرتو اللابتا وعربه ذا اللابتا ربي وهنقا ديجن وحر نقاتك تعدد هنون كسي أقاتين كل لازمة ويا رسولك صلى الله عليه وسلم أذيركي مركو وانيي ووعذيي او نكدي ذي شركي ايه قالني ما او كدنتي انك لا تهدي من احببت لغسو دجيي اذيقا مهنون انكرت القفكة جعشهاي ولكن الله يهدي من يشاء لكن ربي باهنونية عد الله لعدو دونو اذا اهدنا الصراط المستقيم اله وحاد نقوها نونسا جدك مستقيم كأ جدك مستقيم كيتوسا اللو نقوها نوني واجدك صراط الذين كوبي جد كودا أنعمت أطنم عيسي عليهم كركوضا غير المغضوب كوبي لو عراضي غير كودا عليهم دشوضا ولا الضالين كوبي لمين غير كودا معناها كوبي لمين إيا كوبي لو عراضي لوذا جد كودا مئه جدك كصوهري أددك لنم عيي أخيرك إيا وناقه لي جد كودا إله يونقوها نوني كوا جدكو ذا إله يو نطسي كوا جدكو ذا إله يو نقول لازمي معنه واصده معنه واصده معنها إن الله أنت الله أطيع ذا رسولك أنا أطيع ذا فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم كوا إله كركو ذا أنم عيام معل الله دقايا ومن النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك الرفيقا وددك إلهي أنمعيي ددك نوعاء ددك إلهي خير كسي وددك نوعاء فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم رب أي أنمعيي والنبيال مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والرنشيغيال من النبيين والصديقين والشهداء والشهداء دينت ألا الدفاع ذي اللقود لي أقول انتي شهداء والصالحين وصوصو بنيال وضد أوامرت ألا كتاغا خيرك إيواناغا كسعدي كددالة والصالحين ددك أيالو لجهدا ددك إلهي أنمعي سبحانه وتعالى غير المغضوب
kuwii loo carooday calayhim dushooda aan ahayn waladdaaliina kuwii lumayna aan ahayn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu mahad lillaahi allown bay u sugnaatay rabbi alcaalamiina caalamkan oo dhanna rabbi u ah arraxmaani naxariista naxariista guud ahaaneed arraxiimi naxariista naxariista qaaska u ah dadka iimaanka leh ee maalinta qiyaama loogu talagalay raxmadda qaaskii inuu ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Idan raxmadda ilaahay waa waasic, naxariista ilaahay shay kasta way ka waasicsan tahay. ilaahay caradiisii raxmaddiisa naxariistiisa waasica, sidaa darteed ayaa raxmadda ilaahay weynaanteeda hadday dadku ogaan lahaayeen qofna janno kama quusteen. ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa badnaanteeda hadday dadku ogaan lahaayeenna qofna janno ma damceen. saa darteed baa khawf iyo rajo mar walba loo baahan yahay. arraxmaani arraxiimi, allaha naxmada waaye subxaana wa tacaala. ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa aad buu ugu raxmadaa. sharaacada iyo diinta islaamka midda khafiifka ee sahlan ayuu amray. dembi dhaaf hadday rabaan inay weydiistaanay qaldamaan waa saamaxa, in badan buusan ciqaabka ku soo dadejinin. idan addoommadiisa aad buu ugu raxmad badan yahay ilaahay subxaana wa tacaala. ilaahay addoommadiisa aad buu ugu naxariistaa. maalin baa koox qafaala inta la soo qafaalay, xero masaajidka albaabkiisa ku taalaa lagu shubay. mar allaala marka meesha lagu shubaa waxaa ku jirtay baa layidhi islaan irmaaneed oo naasaheedu caana ka da'ayaan, waxay ku dhex cararaysaa qafaalka gudihiisa. mar kastay aragtay sabiyii ilma yar intay soo qabato yay ku dhajinaysaa laabteeda, markaasay nuujin, waana cunug aysan dhalin. rasuulku intuu la tacajubay buu saxaabadiisii ku yidhi, ma u malaynaysaan taasi inay cunug ay dhashay naarta ku tuuri doonto? foorna holciisa iyo dab hurahaya ilmo ay dhashay inay qabata inay ku tuurayso ma idinla tahay? mayabay dheen rasuulka ilaahayo, ayadoo kari karta inaysan ku ridinaysan ku tuurin ku tuuri mayso. wallaahi ilaahay ayaa uga raxmad badan ugana naxariis badan addoommadiisa middanisay canugeeda ugu raxmato, ayuu yidhi sallallahu calayhi wasallam. saa darteed ilaahay waa naxariis badne, aad ugu naxariista dadka mu'miniinta ah, u naxariista addoommadiisa guud ahaan. ummad qaldantay aan cadaabka ku soo dadejinin, cuquubka aan dembiga isla markii durbaba ku qabanin, wax badan u raxmada oo u kaadiya. arraxmaani arraxiim, waa alla naxariis badan. maaliki, boqorkii, yowmiddiini, maalinta qiyaamaha. ilaahay boqor ayuu yahay maalinta aakhiro. sheegasho badan baa jirta, boqor hebel baa jira, anaa boqor ah baad maqlaysaa. laakiin kii ugu horreeyee la khalqay iyo ka u dambeeye la khalqi doonoo wada taagan yaa ilaahay ama malag wuxuu ka dhex naadinayaa dhexdooda ou leeyahay, maanta yaa boqor ah, war maanta yaa mulkigu u sugnaaday, maanta yaa boqor ah, ayuu ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. liman ilmulku lyowm, maantayay u sugnaatay hanashada, war maanta yaa mulkiga u sugnaaday, yaa lahaashada iska leh. maaliki yowmi ddiin, waa maalinta qiyaamo boqorkii maalinta aakhir ilaah subxaana wa tacaala. axad dhawaaqaya malaha, qof hadlaayaa malaha, qof dhahaya anaa boqor ah ma jiro. lillaahi alwaaxid alqahaar baa loogu jawaabayaa. ilaahay baa maanta boqor ah, allaha keligii ah, allaha qahaarka ah, allaha qasbida badan, allahaasaa boqor ah. maaliki yowmiddiin, iyaaka, adi keligaa baan nacbudu ku caabudaynaa, adiga cid aan ahayn oo rabbiyow cibaado mutaystay ama cibaado leh ma jirto. qof kastoo cibaado u sugnaaday ma laha. cibaadada xaqa ah dhabta ah waa ilaah subxaana wa tacaala bay u sugnaatay. inta ka soo hartay dadku caabudayaan cibaadadu waa baatil, waa wax aan waxba ka jirin. cibaadada xaqa ah waa midda alle la caabudo subxaana wa tacaala, inaan asagaa mutaystay, hadduu mahad dhammaanteed leeyahay, hadduu raxmaan iyo raxiim yahay, boqorka maalinta qiyaamo yahay, idan cibaado asagaa mustaxiq u ah,
asagaa leh oo mutaystay iyaaka nacbudu adi keligaabaa rabbow ku caabudi wa iyaaka nastaciin adi keligaabaana ku kaalmo weydiisanaynaa cid kaloon isticaano weydiisanayna ma jiro rabbi ayaa nagu filan subxaana wa tacaala alaysa allaahu bikaafin cabda ilaahay miyuusan ahayn addoonkiisa mid ku filan ilaahay waa yahay subxaana wa tacaala ilaahay addoonkiisa kaafi ayuu ku yahay waana ku filan yahay cid asaga aan ahayn oo cibaado mutaystayna ma laha cid asaga aan ahayn oo in isticaano iyo kaalmo la weydiistaanana ma jiro sidaa darteed buu cabdullaahi ibnu cabbaas oo ilmo yar ah wuxuu ku yidhi nebiga idaa sa'alta fas'al illaah wa ida isticanta fastacin billaah cabdullaahiyow haddaad su'aalanaysana ilaahay su'aalo haddaad kaalmo cid weydiisanaysana ilaahay weydiiso ummadda oo dhan hadday isu kaa yimaadaan ay isu soo ururaan say wax ku anfacaan ama ay wax ku taraan darteed wax ay ku tari karaan ma jiro ilaa wixii alla kuu tara maahane subxaana wa tacaala ilaa wixii ilaahay kuu qoro maahane haddana hadday ummad dhammaanteed isugu timaado inay ku dhibaan ku cadaadiyaan dur iyo dhibaatay ku gaarsiiyaan cirbad caaradeed oo ay kugu dhibi karaan ma jiro ilaa wixii ilaahay dushaada ku qoray maahane subxaana wa tacaala aqlaamtii wax lagu qorayna kor baa loo qaaday waraaqii wax lagu qorayna way qalaleen saa darteed iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin keliga baana ku gargaar weydiisanaynaa ihdina ilaahu nagu hanuuni assiraata almustaqiima jidka mustaqiimkee toosan allow nagu hanuuni siraata alladiina kubii jidkoodii ancamta aad u nimcaysay calayhim korkooda hayri lmaqduubi kuwii loo carooday calihim dushooda aan ahayn ama kayrkood ah wala dhaalliina kuwii lumayna aan ahayn ama kayrkood ah wa yahuudiya nasaara iyo cid allaalla ciddii saasoo kale iyo wixii ay sameeyeen sameeya bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu mahad lillaahi allabay u sugnaatay allihii rabbilcaalamiina oonkoonka iyo unka oo dhan rabbiga uu ahaa arraxmaani naxariista naxariista guud ahaaneed arraxiimi naxariista naxariista gaar ahaaneed maaliki boqorkii yowmiddiini maalinta abaalmarintii maalinta qiyaamaha iyaaka adi unbaan rabbiyow nacbudu ku caabudaynaa wa iyaaka adi unbaan haddana nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa ihdinaa ilaahu nagu hanuuni assiraata jidkii almustaqiima ee toosnaa jidka mustaqiimkee toosan ilaahu nagu hanuuni siraata alladiina kuwii jidkoodii nagu hanuuni ancamta aad u nimcaysay calayhim korkooda hayri lmaqduubi kuwii loo carooday kayrkood ah ama aan ahayn calayhim dushooda wala dhaalliina kuwii dhumayna aan markaa ahayn inta ka soo hartay ee loo nimceeyey ee khayrkii wanaagga ilaahay siiyey ilaahayo kuwaa jidkooda nagu hanuuni suuratu faatixa ayaan meesha uga baxaynaa waxaanu gelaynaa suuraddii labaad ee ku xigtay waa suuratu lbaqara wabillaahi tawfiiq wallahu aclam